ومهسنتهم كوده روحان ربا إنا الأمهد عليو دادكي سوقة من قابيي برغرام كان قيمها لها أو صدح المعلومات إنا وصو عندونا وعان ربا إنا آدي آدي إن كو مهد عليو سيدا وعانا أو أورغنائز غريسين خاصة تيمكا بروجكتكا سومالي كرايسيس ريكوفري بروجكت تيمكا وزارة قرسينتي وزارة مالية دا سيدا هفن آدي سوقود دبرتين آدي آدان إذن كم مهد علينا Soomaaliya waxay wajahaysaa sida aad ogtihiin dhibaatooyin aad u tiro badan oo aafooyinkii daadadka aafooyinkii abaaraha iyo waxyaabaha hadda socda ee abaartii aad ogeydeen markaan hadda imaaneynay sanadkii sanadihii ugu horeeyay markastaba soo noqonayay oo aad iyo aad ku badan hadda waxaan ku dhex jirnaa floods oo aan la cabiri karin saameynta iyo dhibaatada ay u geysteen dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin markii hore inta hal meel markii mushkil ka dhacday way sahlanayd in loo gurmado laakiin sida baaxad leh ay u saameysay dhulkii Soomaaliyeed xoggooda especially from Jubaland kasoo bilaaw southwest ilaa iyo Hirshabeelle magaalooyin dhan oo gabi ahaan biyo ay cirib tireen ama ay qariyeen dadkii oo soo qaxay anigu waxaan ku jiray wafdigii raacay ra'iisul wasaaraha Hamza oo la joogay deegaanadan Jubaland waxaan la kulanay oo aan la fariisanay oo aan soo booqanay oo qaar kood meelahii aan tigi karno ku soo aragnay dad aad iyo aad u tiro badan oo guryahooda inay ka soo qaxeen dharna soo qaadanin alaabna soo qaadanin ayaga oo cagacad qof kastaba inta uu wato oo bis uu ku soo baxay oo u baahan cunno oo u baahan dhar oo u baahan wax kasto ibni aadamku u baahan yihiin maadaama ay ayagoon diyaarsaneen ay ka soo qaxeen ay gurigoodii iyo deegaankoodii ka soo qaxeen waxaan aragnay dad ceelashii biyaha ay ka cabi lahaayeen oo dhan ay biyo qariyeen oo waxa biyaha la arkaysiin ay biyo cabe la maxaa dhacayde biyaha aan nadiifka ahayn dartood waxaan aragnay dad daadadka ay wadaan oo meed ah oo ka imaaday meelihii biyaha sida aafada leh ay u gaareen oo aan la garanaynin khaasatan meelahay ka soo baxeen oo in la duugo oo qofkii oo familkii oo ka yimid aan la aqoonin waxaan marqaati u ahayn oo joognay dad saddex boqol oo famili laba boqol oo famili oo meel ku go'doosan ka soo bixi waayey noqotay in dooman lagu soo daadgureeyo markaasaa doominkii lagu soo daadgureynayay dadkii waday ayaa waxay ku qalmeen maadaama meel aysan maxaan ku dhahaa doomaha loogu tirigelin ay ku soconayaan duruufta ee climate change-ga Soomaaliya ay keentay inay sababtay ama effectiga iyo damage-ka wax la cabiri kara maaha sidoo kale inta southwestna waa ka aragteen bridgeska iyo waxyaabaha burburay Hirshabeelle Hiiraan buulo burta magaalo oo dhan oo aan warigeed biyo soo geli jirin boqolkiiba sagaashan magaaladaas ayagana biyo ayaa aafeeyey dadka sidaasoo kale uu soo wada qaxeen shan ceel ayaa ku yaal degmada buulo burta afar ceel ka mid ah biyahaasaa aa buux dhaafiyey hal ceelna waxay u jireen ilaa iyo lix boqol todoba boqol oo mitir meel u jirto waa hal ceel bisa u haray soo marka duruufta ay aafooyinkaas ay sababeen waa arki kartin inta ay la-egtahay sida crisiskaas loogu respondi garayn kara marka iyo dadkaas sida loo caawin kara si ay ugu adkaystaan waxa ay ku dhex jiraan waxay u baahan tahay coordination xooggan ee dowladda Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan iyo waxay u baahan tahay dadka inala shaqeynaya partner iska ah markasta na garab taagan dowladda inay ka caawiyaan arrimahan marna humanitarianka iyo degdegga ah marna arrimaha developmentiga oo dalka u socda waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka partnerska ah ee saaxiibadeena Soomaaliya markasta deg emergency ha noqoto ama ha noqoto arrimaha developmentary trajectory-ga laga shaqeynayo garab istaaga ay dadka Soomaaliyeed u suubiyaan aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa waan ognahay annagoo jecel inaan arrimaha horumarka ka shaqeyno baan haddala mar kasta waxaan dib ugu noqonaynaa aafada iyo arrimahan ay sababayso dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Xamse waxaa ka go'an in laga guuro humanitarianka oo loo guuro arrimaha developmentiga si dhaqaalaha dalka aad gelinaysaan ee arrimaha weliba tax payers money dad kaleenta canshuurtii laga qaaday ah in meel fiican oo wax ka soo noqonayo maalgashi u ah long term u ah inay kasoo noqdaan in la maalgeliyaan aad iyo aad u rabnaa laakiin weli waxaa la maaneej gareyn la yahay duruufaha ay abuurayaan waxa la dhahaa climate change
oo ah arrim emergencies ka humanitarian ka dadkii in si uu nolosha loola gaaro si loo badbaadiyo soo fursadii aan rabnay in dhaqaale badan lagu bixiyo arrimaha horumarka si isku filnaansho resiliency mustaqbal fog loo shaqayn lahaa waxaan rabaa inaan si gaar ah u mahadceliyo World Bank oo dhaqaale aad iyo aad u xoog badan arrimaha horumarka geliyay مشروع أقوله هذا البرنامج كان قيد كأهو جان كيس سومالي كرايس ريكوفري بروجكت وعاد أكتين واحد بدن وكأبو ري ميليه وبيجد أي كسو محن كلها كسو دتك أي كأفين هيرشوب الجوهر إلا إبار داريو محن كلها مشاريع اللي لو بانكريس كل جسوب بني أوطان يو حجابا كرايس ريسبونسز كي محن كلها لو حلينا مع عفمات النقطة محبرس النقطة أما دتك فذا النقطة مشروع عاس إلى العقد اللي هو بيحيي هي سيدا وكلا مشاريع لك لو ريزيلينس اللي هو بيحيي إيه بيها سيدا برواقه بيولة مع أن كلها مشاريع اللي ترى بدنا أو أيضا أنت سألنا اللي هو بيحيي وحي كانوا وين كقاتن إنترفنشن استاس دات كسومالية دي بعتلا أس أفيسي إن يكون كابتن يكون ولدان أو عوينتي لو ترجل يكون بس بال يلا بالكهر وحنصوص عرمي ريبوت كي كسب سنة Poverty analysis report waa ogtiin oo aad u analyze gareenay Somali integrated household budget survey oo asagana de muddo badan laga soo shaqeynayo sanadkan horantiisii launch gareenay poverty level ka ama saboolnimada Soomaaliya waxay hoos u dhac ku dhacday 515 69% ayay ahayd kontol iyo 4.4 bay noqotay waxaana sabab u ahaa دلالك الدولة هي دلالك دتك إنترناشنال بارتنرز كي إنه نقالها يهنتيد دتك عن لما الجريء يبروجكتس كي هرمونات إنترفنشنز كي دتك لقصة مي أي هوسو ده أدي أد وين أسوبي سو قرشة هرمون كقرن كا أفرتي سنة ولا صوت عافي إنه برفوم جريني أو واحد بدن يكون وقادة ينا أمرقات كنا وحن أبها هنا إنا إسكسك لا إسك كان شدو دولة يبارتنرز كبر سيدي لو قرشين لها لو كوردينيت غرين لها ارمها لغا شقينيه سي ريزيلينس ايو وحا ان كشقينينا اي ميردل اي امباكت اي اسوبيان وعن رما اني دتك بارتنرز كا اه ايغان هلكان جوغو اني دولده كساعيدان هول كاستي قبانايان مهمه اي ليده ان قرشينتيدا ايو كوردينيشن كيدا ايو مونيتورين ايفالويشن كا اي ليده هنا انان الىلنا سي مشروع كستميشي لو ترجلين أو بحق إن بكتي لو ترجلين سو أسو بي سي لو قيمة دوبليكيشن إنو سرود عن أو ودا سقين تهي أداها دولد إيو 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 بارتنرس كبا أكر لو قاد شركة لو مع المدوصوص عطو حالو لا فكوري دونا مهمة دا إلا دا سيدا لو كوردينيت غرين كار إيه سيدا أرمها ريزيلين سيكس لو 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 هاجي كارو وعن آمنسانها إن مرطل أو نقن دونا anigoo aad iyo aad u aaminsan dadka halkan jooga hay'adaha dawladda iyo hay'adaha partnerskaba dadkii ugu mudnaa inay ajendahan ka mira dhalayaan inay halkan joogan anoo aad iyo aad u aaminsan waxaan rabaa inaan idin qiro muhiimadda ay u leedahay hoggaanka dalka hadda jooga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkaani meesha uu taagan yahay inuu ka gudbo oo meel kale u gudbo sanadka iyo barka aan joognayna arrimaha dhabta ah oo seriouska oo security-ga horumarka laga gaaray arrimaha development tiga deen cafinta shaqadii soo socotay 10 ka sano meesha hadda ay taagan tahay with the help of our international partners sidoo kale inta arimaha cun qabateenta la qaaday oo Soomaaliya isku filnaashay iyo in la ciidanka xogta dalka in la saacido dareenka ay leedahay 30 sano in cun qabateenta laga qaado muhiimada ay leedahay shaqo soo socotay oo lagu dhiiraday oo shaqo la geliyay inay tahay arimahan oo dhan waxay guul gaarsiin doonta dadaalka aan ugu jirno in Soomaaliya meesha ay joogto aan ka qaadno oo meel geedi aan u rarno dadka iyo dalka Soomaaliyeedba u ah maxaan ku dhahaa wax ay u aayaan dadka inala shaqeynaya ay partnerska halkan joogana inaad adinka taariikhdaas iyo witness ka tihiin shaqadaasna qayb ka tihiin Soomaaliya abaal weyn idinka haysa waana idinka mahadcelinaysa waana ognahay qof kasto doorka uu ku leeyahay inuu Soomaaliya horumarkan iyo aafadan in laga saaro roolka uu ku leeyahay وانا ابريشيت جرينينا ان ادي اذن اذن كما تعلينا قف كستا اي مقام كستا اي تايتل كستا هل كان كجوغو كولن كان مانتا واي نو فرن يهي انيق اي صاحب كينا بيحنا هولا كان لين انتي نكالان ربنا اناد
هذا وسيو دان مانت يبرد إلى يروان ما سنتي سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.